midnimo iyo wadajir ayaa wax lagu yahay sidii ay umuuqata haddana meel fiican ayay maraysaa marka waan kugu soo dhaweynayaa gudaha madaxweyne waxa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa imaatinka aad noo timaadeen oo aan idiin soo jeedinay in madaxweyne ku-xigeenkii uu noo yimid uuna u socdo kadaadicin xaaladaha nuuca ay ku sugan tahay galmudug iyo ballaarinteeda oo uu soo maray horan finland sweden iyo haddoo aan denmark joogno oo intaas kadaadicintaas iyo caddayntaas oo u socdo iyo asagoo yidhi si aan isugu xiro dadka gobolada ka soo jeeda hadda ka bacdi in ay mid noqdaan sidaa daraaddeed mudan wasiir ku soo dhawow dadkaagii weeye ku soo dhawow waxaana awada celinayaa dhammaan inta ka soo qaad gashay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan noo wixi doona kelmad uu noo soo dhawi doona walaalkeen yaasiin cusub leh oo ah ku hadlayo magaca jaaliyadda galmudug iyo dadkana suuq isagana uu u siiyo isheeg xaaladda ka jirta denmark iyo guud ahaan soomaalida iyo dad ku nool ree galmudug inuu magacooda ku hadlo. Kusoo dhawaa dheela yaasiin. Bismillaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin sayidina maxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Walaalayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca ururka jaaliyadda galmudug, waxaan ku mahad celinayaa ajiibida ay jiibteen inaad gala qabi gashaan ama aan soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka galmudug mudane cabdisamed nuur guuleed oo ayaantan boqosho ku jooga warbixin iyo iska warqabid dadka ama shacabka kasoo jeeda gobolada dhexe. Waxaan kaloo mahadu celinayaa maamulka galmudug oo u horeeyo madaxweynaha galmudug cabdiqabdiin iyo madaxa ku-xigeenka cabdisamed nuur guuleed qeybtii lixaad leh iyo taageeradeed weyneed ayna siiyeen markaan ka fulinaynay mashaariicda galmudug oo la-aantood aysa siirogal lahayn inaan ka samayno mashruucyo galmudug, ha ahaato xagga nadgelyada, xag ahaato xagga dibashisiinta, xag ahaato wixii carqaladaal oo nagu yimid. Aad baa u mahadsantihiin yaalla madaxweyne. Madaxweyne, waxaan ku sheegaynaa anagu haddaan nahay shacabka reer muxuu ahaa galguduud iyo galmudug, waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka siino horumarinta galmudug. Haddana haddaan nahay waxaa noo qorshaysan ururkeena galmudug inaana keliya galmudug ku ekaane dhammaan galguduud galmudug hadda ka bacdi maadaama la mideynayo inaan horumarkeena wax ka gaarsiino. Markaa waxaan kala rabnaa annaga shacabka galguduud iyo galmudug wixii meesha xaalku marhayo siduu arrada ay tahay, anaguna mar kastaba diyaar aan u nahay dib u heshiisiinta iyo horumarinta dadka dega gobolada galguduud iyo galmudug. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam yaasiin. Markaana waxaa noo wixigu doono aan kusoo dhaweyn doonaa kelimada mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool Copenhagen ama denmark guud ahaan, kana mid ah hoggaanka ururada Soomaalida ee denmark, cabduqaadir nuur gacal. Bismillaah. Waxaan rabaa magacayga inaan saxo cabdiqaadir maxamed gacal wey nuur magacaabe. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay
xafladan qurxinta badan ee lagu soo dhaweynayo walaalkayga madaxweyne ku xigeenka galmudug mudane cabdinuur cabdisamad nuur gule mudane cabdisamad ku soo dhawow waddanka Copenhagen guud ahaan khaas ahaan magaalada Copenhagen. Waxaan u malaynayaa inuusan nooga bannaaneyn wax fara badan oo hadal ah, waxay nooga bannaan oo keliya soo dhaweyn iyo dardaar. Tii soo dhaweynteedu waa taas, ragga walaalahayga horreeyey ee walaalkay Cabdicasiis iyo walaalkay Yaasiin ayaa ka dhawaajiyey in socdaalkii aad ku jirtay dartaan ee dibadda ee aad kula hadlaysid dadka kasoo jeediyo gobolladaas dhexe ee galgaduud iyo murug. Galgaduud wuxuu ahaa maamul hore u dhisan, waxaa ka maqnay oo keliya wax yar oo dhammaystir ah. Waxaan rajaynayaa haduu Ilaahay yiraahdo inuu dhowaan noo dhammaystirmo, noona buuxsamo, uu noqdo maamul aad u ballaaran oo ka mid noqdo maamulada federaalka ah ee hadda loo sameynayo dalka Soomaaliya. Waayo sidaan ognahay, dastuurka loo sameeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku qoran Soomaaliya inay noqon doonto oo qadarkeeda Ilaahay u qadaray u noqday dowlado federaal ah. Dowladaha federaalka ah ee galmudug ama guud ahaan maamulkaas gobolada dhexe ay samaysan doonaan haduu Ilaahay yiraahdo ee haddeertaan uu ka socdo abaabulkeeda magaalada Dhuusamareed, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo booqday. Arrinkaas ayaan si aad iyo aad haddii aan nahay jaaliyadda Denmark ee gobolladaas ku aftirsado u taageeraynaa. Waxaan kaloo aad u taageeraynaa hadalkii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay goobta shirka ka socday Dhuusamareed ee ahaa in lagu qaban doono shirka kan xiga 1 Maarso haddii Ilaahay yiraahdo magaalada cadaadu. Magaaladaasi waa magaalada loogu dhiso maamulka gobolada dhexe. Waxaan aad aniga gacad ahaan u aaminsanahay in magaca quruxda badan ee hore u jiray ee galgaduud iyo madowga la isku daro loo soo gaabiyay galmudug uu noqdo magaca maamulka samaysan dowladda Ilaahay. Taas waa taas tan labaad ee ah dardaaranka. Mudane Cabdisamad, waxaan maqlay inaad tahay musharax u taagan qabashada xilkaas. Waa kugu duceynaa Ilaahay kugu kuleeyo oo Ilaahay halkaas ka heshid guul ood noqotay madaxweynihii maamulkaas. Waxaan kaloo kugula dardaarmayaa in dadka walaalahayaga ay meesha sidigan gobolada sidigan maadaama ay macnaha maamulo fara badan halkaas ka jira ay ragaadisay maamul xumo iyo ka bixitaan la'aan inay ka bixi waayaan anarkiyada, in aad ku taageertid aqoontaada maamul iyo waayo-aragnimadaada aad ka dhaxashay muddadii aad ahayd madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas galmudug, in aad muujisaan tanaasul fara badan iyo bisayn oo mar walba macnaha sheeg laga baxo isjiijiidkan oo la sameeyo midnimo iyo horusocod iyo in laga baxo waxaan muddo fara badan aan isaga dawareegaynin oo loo hoggaansamo in la helo maamul dadkaas masaakiinta ay meeshas degan ay ku naaloodaan oo hadduu Ilaahay yiraahdo ay ku helaan maamul caafimaad qaba oo hadhuuna hoostaga maamulada ka socdo dowladda federaalka. Intaas ayaan kugula dardaarmayaa. Hadal fara badan looma baahna, hadalkayga intaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenkan. Waxaan rajaynayaa awalo dardaaran badan u yaallo inuu qaybtiisa ka qaato inaan waafajiyo. Waxaa hadda noogu xigi doona mid ka mid a isagana hogaan bulshada ka soo jeedo ama ku abtirsato gobolada dhexa, Xasan Roble Afrax. Kusoo dhawaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin marti sharafta qaybaha badan ka qadarinta madaxweyne ku-xigeenka Cabdisamad Nuur Guuleed walaalkeen ahna madaxweyne ku-xigeenkii gobolada ku abtirsano. Wax badan ku dari maayo anigoo ku hadlaya madaxa dhaqanka beelaha gobolada dhexe ee Denmark, khaasatan Copenhagen. Wax yar baan soo jeedinayaa. Ninbaa geel la hadlay wuxuu yidhi haddii Hamas dhaco oo hareeriga bari hoosta ka engego adaa hoogaya xageed harubdaya. Sidaa ba ogtihiin Bay Bakola dhisan, Juba dhisan, Budlana dhisan, bal gobolada dhexe xageed harubdayan hadaad isdiito. Waxaan sidoo kale usoo jeedinayaa dadka abtirsada gobolada dhexe. Galmudug State waa laba gobol oo lafdhabar u ah
dalka Soomaaliya waxaad ogtihiin qaranimada Soomaaliya inay ka tahay xubin hadii qofku dhabarka beelo ma shaqayn kara adigaana weydiiyey Soomaaliya dhabarkeedii waa gobolada dhexe ee waxa leenahay bad 400 km gaaraya ay doono gobolada dhexe in biyaha dhanaan laga cabo oo qaali yihiin dadka rumaysataa kuwa jira san ognahay baabuurtu waxay istaagaan magaalada ka shishay kaloo naciibintay ka qabaan haddana dadkeedu waa islaayeen ee shalay waxaan lahayn dowlad diktaator ah aan hor joogta waxba ma qabsan karno cuna qabatay gooni aan la saaran maanta waxaan joognaa reed soonaanahay anaga xaggaana la mariyay qiimo weyn ma yahay xornimada gobolkii dhaliyay waa gobolada dhexe dadkeeda cadawga kuwa jabiya waa ayaga haddana maanta waxaad moodaa inaanay waxba socda aanay waxba ka warqabin intaas waa canaan waa dhibaato la qabo wadan madaxweyne kusoo dhawow Copenhagen mujtamacaageed u timid shacabkaagiibaad u timid waxay kaa sugayaan wanaag intaasina waa fariin aad u geyn doonto madaxdii naga shisheeday waxaan ognahay hooyooyinkii aabayaashii ku gablamay dagaalka in isbaarada looga dhigto wadada madow ee raashin ka yimaada gobolada dhexan ama gobolada fogfogna lagu cuno iyadoo dad leh aqoonyahan leh maal qabeen leh diyaaradda Soomaaliya inta badan ay ku eeyleeyeen inay magan noqdaan waa maamul xubada dadka iyaga iyo dalka iyaga shacabkeenuna intaasuu raalli ku yahay waxaan aad u mahadcelinayaa qaasatan gabdhaha oo dhexda u duubta agoontii inay kaalmeeyaan oo ku mahadsantihiin mudan madaxweyne waxaad nala qaadaysaa fariinku waxaan aad u cambaareynayaa dagaalka ahliga ee haddeer socda ee ka socda gurceel kama daalna miya dhafar iyo 20 sano aan kusoo jirnay dhiig sokeeye ninkii shalay aagay ugu galabkay ugu xigaa maanta idilaya waa wax ayaan daraa aad baan u cambaareynaynaa haddaan nahay mujtamac cadaan maad oqoyahankooda haweenkooda dhalinyaradooda intaba waxaan leenahay dagaal ugu kuma dhasho ugu dhinta tacliinta aan hore u qaadno horumarka aan socono aan ku dayano ummadda laf dhabarkii haddii ay fadhiid noqoto gacmaha iyo lugu waxba ma qaban karaan dad ku fiican wax soo saarkaan nahay dad ku fiican dhiirigelintaan nahay laakiin I don't know xaasidnimaan haydaan u malaynaa xaasidkuna waa doqon fiisu ka haraa xaasid ma yaab la xawlo kana caadi ma leh hadii caalimkii uu horumar gaari waayay maxaad u malaynaysaa mudan madaxweyne xilka aad u taagantahay Allaah ku guuleeyo musharaxnimada waxaan kaaga rajaynaynaa jidkii qodcaha badnaa ee shacabkaygii soo maray inaad waayo arag kugu filan aad ku leedahay waxaan taageeraynaa shirka gobolada dhexe ka furmay si buuxda heel iyo hoob leh waxaan taageeraynaa gogosha nabadeed ee la fidiyay waxaan u taageeraynaa dad nahay jaaliyada Danmark degan gobolada dhexe shirka 2 Maarso ka furmaya cadaado waa mahadsantahay waxaan kan xasan aad u baahan ku maasan yahay hadalkiisa dhiirigelinta mudnaay ilaahay ummadda gobolada waxaan rajaynayaa inuu tawfiiq waafajiyo shirkaasna isku raacaan markaana waxaan ku soo dhaweyn doonaa waa qaybti haweenka magaca haweenka Denmark waxa ku hadli doono oo ku hadli doonto walaasheen Caasha Agoole waxaan leenahay ku soo dhawo Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh markaro waxaan salaamayaa madaxda kuweyna ku xigeenka galmudug waxaan ku leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay oo life ina maanta noo imaato kusoo dhow Denmark aasiin ku dhigay markii waxaan salaamayaa dhamaan hooyinka Soomaaliyeed ee degan caasimada iyo nawaaxigeed oo kasoo qayb galay shirkan iyo wiilasha quruxda badan ee dhalinyarada iyo adayaalada la mishiin kaan maxaan maanta horta aad waxaan ku faraxsanahay gobolkii aan kasoo jeeday in shirkiisa aan kasoo qayb galo aniga aabbey wuxuu ku dhashay gobolka mudug magaalada Xarbeere hooyadeedu waxay ku dhalatay gobolka Galgaduud magaaladeeda Cadheer marka waxaa farxad ii ah inaa maanta shir ayeen looga hadlayay gobolada weeladkeed kasoo jeeday inkastoo dadkaada xamar haday ku dhasheen weeraru waxaa la isweydiin jiray magacaaga saddex hadda la ku waan xasan oo waxa la baxsan aan si aan u sufay waan isfahmay inta aan si aan ugu jiraa masha Allah
horta gobolada dhaxaadaha kaga sheekay jeneraalka Soomaaliyeed ee ugu horeeyay wuxuu ka dhashay gobolada dhaxa madaxweyne Soomaaliyeed kii labaad Cabdirashiid Cali Shabaab kuu dhashay magaalada Xardheer waxa ka dhashay Xaflad Islaamiyeed ee ku maayay oo meesha ay ku soo gooyay kan waxa kale oo ka dhalatay baarlamaanka gabadhu ugu horeysay xildhibaan dadkan qadax hawayay marka gobolada dhaxa waxay tir u ahaayeen dhalintii dalinta dawladda Soomaaliyeed ee ugu horeysay 1906kii iyo wixii ka horeeyay baarlamaanka waxaan ka xubinnay waxa ku dhaqan gobolada Soomaaliya marka la isku daro shacabka ugu badan gobolka Muqdisho iyo gobolka Galgaduud shacabka Soomaaliyeed waa sentralka wadanka waa laqabta wadanka in la isu tanaasulo iyo ka qaybgalka madaxweynaha uu tagay aad iyo aad ugu farxayay waxaan kaloo aad iyo aad ugu farxsanahay isku tanaasulida waxa la yiraahdo inaan baranno gudaha wadanka iyo dibaddiisa waa wax weyn isku tanaasulida waxaan leeyahay madaxweynaha xilka uu doonanayo goboladeennu waxay leeyihiin biyo durdura waxay leenahay bad waxaan leenahay geel ari xoolaha inta noocyo digirta ugu qaxis asuba qaraha iyo waxyaabo badan oo qaali ku ah suba gaariga aad ugu farxi jiray marka qof noo yimaado gacasa isugaa dhulka keenay Masha Allah marka wadan qaali ah sentralka waa meel aad dunka lagu xisaabto wadanka soo xulaya meel sentral ah gobolka Galgaduud waa sentralka wadanka gobolka Midowgana waa gobol qaali ah marka waxaan leenahay gacmaha sabsano aan gabdhihii wiilalba ugu taraasuno tafraaro ka dhaxdayaan ilaahay qab waxaan kaloo fariin u farahay madaxweynaha nimanka yiraahda aan soo noqon jamaaca Masha Allah in kastoo dadka Qur'aanka iyo Masha Allah xitaa macallin uu xitaa dibi u dhaxay waan ku tabaa ku naqaan qoriga adiga ku qoraya dadka haa xoreeyaan magaalooyinka wixii ku dambeeyay sababka dawladda ku soo jeesay wixii nabad waa la taageeraa wixii tafraaro qoodan waa laga soo horjeestaa intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga walaalkay waxaan ku leeyahay boqol jeer soo dhow kaalbeed casan ku googleyna mar labaad iyo mar saddexaadna la soo booqo insha Allah walaashan waa maasinta shacab oo leh kelmadeeda dhiirigelinta lahayd waxaana ka rajaynaynaa gabdhaha gobolada xadan inay u noqoto mid ku deysan mudan waxaan kaloo ku soo dhaweynaa walaalka naga soo booqday Finland oo ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool Finland walaalkeenna ula socda madaxweynaha Galmudug Cabdinuur Axmed Kulane ayaan leenahay ku soo dhawo mudan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم امانتين وحي السلام عليكم سلامه اسلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انت اسك بعدي انو هذا البدن ملهي ما دام انا السعودي وفدك مدحونك حقيقه قلمدك وانا هين طلدي او هوريسه كو سو دويسه فيلان arintaasina waa soo gudinay haddana waxaan nimid Sweden sidaas oo kale caawa waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo mar saddexaad Denmark boqolkiiba boqol waxaan ila leeyahay walaalayaal waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo qiimaha iyo wajiyada quruxda badan oo meesha fadhida iyo sida qaayaha iyo qiimaha leh oo loo sharaxay ama loo soo dhaweeyay madaxweynahana u soo dhaweeyseen waad ku mahadsantihiin intaas ka bacdi madaxweyne ku xigeenku haddana waa musharax madama aan jeclahay inaan anigu aan hore ula socday waxaan u sheegayaa inaad codkiina taladiina taageeradiina aad ku taageertiin sidaan ugu soo taageernay annaga in ka horeynay intaasna waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa alaykum assalaam walaalkeen qadir axmed kulana uu maansan yahay markaan waxaan ku soo dhaweynayaa mid ka mid ah odayaasha asagana gobolada dhexe ayna la degan Copenhagen Umar Slow soo dhow ayaan leeyahay Umar aad waxa kale oo laga rabaa inuu shirna ku daro waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha rag iyo dumar oo xafladda sharafta ka soo qayb galay waxaana leeyahay mudane madaxweyne ku soo dhawow Denmark walaalahaad oo timid
gacmo furan marka arrinta waa arrin la isku kadiyay marka si sharaf leh ku soo dhaweeyna waan baasantaa adiga mudan halkan markaana waxaan ku soo dhaweynayaa mid ka mid ah haweenka soo jeedo dowladda hadda la geleelay ee loo koonfur galbeed Soomaaliya walaashan najma shigshigo assalaamu calaykum waxaan caawa halkan ka salaamayaa madaxweynaha galmudug iyo sharafta leh ee la socota anigoo ku hadlaya jaariyada koonfur galbeed iyo dowladda koonfur galbeedba idinkaga sida salaan qaali ah Ono tu erane nabadan nas lu nugle jaal madaxweyne otu wax ka dhawaada si Copenhagen yaani shacabka koonfur galbeedna ka dhawaaya in gobolada dhexna way ilaahay ku toogay in ilaahay nabad ku weeyo ana luqada laha luqada ay ka hadalay insha Allah wana mar hore way lahaynay saddex gobol lix gobol soon undoodan indoodan hadii liiskan way ka kooyay inuu na saddex gobol nagan marka marka ma ilaaysa horta in la danaayo dadweynaha iyo dadka rayidka ah afkii hadii aan siin ka bedelana yaani in macnaha la fiiriyo weenka iyo caruurta iyo dadka waaweyn nabadda waddanka la fiiriyo ay ku fiican tahay wax kasta because anaga xataa waa isheysanay laakiin hadda waxa ku qasbanaanay inaan heshiino oo hal meel ka soo wada jeesan insha Allah in kale sidoo kale aan u bedelnaa madaxweyne soo dhawow waan ku leeyahay gacan furan ku soo dhawow assalaamu calaykum assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaashan najmi shigshigo maasan tahay agoon dhaxan waxa laga rabaa inay noqdaan ku daydaan sida koonfur galbeed oo kale isku tanaasuleen waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay u suurtageliyo markaan waxa ku soo dhaweynaa mid ka mid ah asayn wadayaasha Denmark Abdulqadir Hassan Shino Bismillahirrahmanirrahim tamam dadweynaha ka soo baxay haddan waftiga uu gaaminay madaxweynaha deegaanka galmudug ah sanad uu ku leed waxaan ku salaamayaa salaanta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inta kadib aragtideyda aniga wax halka intii shifadna waa la qaatay madaxweyne waxaan aad u xiiseynayaa inaad maanta noogu timaada halkan adoo gudaha ka socda waa hor noo wareersay niman orday ama dad orday oo dhahay dibadda wadanka jira waxna qaban meelna kuma sheegay laakiin waxa waa noo keenay marka waxaan ku faraxsanahay haddii adiga maanta aan noo timid waxa aan noo wada ku yahay urbaahna la joogay ee inta baxay warka noo keenay haddana aan waxba qaban inaysan ugu noqonin waana rajeynayaa dibadda adinka ka warhaya nin dibadda jooga war uma hayo duruufaha ugu waaweyn ee haddana haysta dadku way ka weyntahay environmentiga dhibaato haysataa adeer ha noqoto biyo ha noqoto xoolo ha noqoto dadkuna ma noola waxaan rajaynayaa marka mushaaraha tahay sida hadda qiyaasahayo mushaaranimadaadu marka waxa aad ujeedo lo meeshan dad badan ayaa laga soo tagay dadka meesha ku yimidna adigay rabaa inay aragtidaada iyo waxa aad gudaha ka keentay inay ogaadaan hase ahaatee waa in annagu aan ku faraxsannahay maantakaaga iyo soo dhaweyntaada waad mudantaha mudan soomaaliyeeda tahay hase ahaatee waxaa ka socotaa dadkan deegaankoodii marka waxaanu rabnaa ama ka sugaynaa waxa aan naga gadaysid oo ahayn dadkii maaragtay hore oo dee inta shirar la qabto aan wax qabad kuusin wabilaahi tawfiiq maysa walaalena waxaa ka codsanaa markaan muhiimadda meesha loo imaado waxaa qayb ka ahayd inaan soo dhaweyno madaxweynaha ruuxinka galmudug ahna musharax u taagan musharaxiinta gobolada dhexe ee Soomaaliya cabsana nuur guuleed markaana muhiimadda ayaan gaarnay inaan dadka waqti ku dheereenna ma rabno waxaan dheena waxaan ku soo dhaweynaa markaan mikrofoonka
ولكن مدحوين حكاين في كلمة ذوك عبد السامد نور غوريت waxaanu soo jirnay 9 sano waxa ka dhiman bilood 3 bilood ama 4 bilood
in dadka galmudug waxaan loo qabtay marka maalmahaas ay jirtay iyo sanadahaas badan oo ay jireen maamulku ee waxbarashada iyo horumar laga gaaray, caafimaadka iyo horumar laga gaaray, biyihii iyo horumar laga gaaray, deris wanaag oo aan kula dhaqanay dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ama Puntland ha noqoto ama Xeebaha Xeebaha noqoto ama ha noqoto dhammaan gobollada dhexe oo dhan waxaanu kula dhaqmaynay nabad iyo is-afgarad iyo wada hadal baanu ku soo wadnay sagaalkaas oo si aysan u dhicin in dib u dhac ku dhaco dalka Soomaaliyeed ee dadka dagaaladii sokeeye soo daashaday aysan dib u dhac noogu keenin ayay noo ahaayeen kuwa aanu markaas maamulaynay iyo qofka Soomaaliyeed ee dembiga laga galo ee goboladeena ku soo dhex marahaya ayaanu u xabsoorinay mana aanan u kala axanayn goboladaas mudub iyo galgaduud iyo intii la mid intii ka timaada maadaama aan sagaalkaas sano anigu aan ku jiray galmudug saddexdii sano u horeysa oo kiimika waxaan ahaa baarlamaanka guddoomiye saddexdii caalim waxaan ahaa madaxweyne ku-xigeen saddex aan haddana waxaan noogu dhammaanaya madaxweyne ku-xigeen baan ka ahay dowlad goboleedka galmudug maadaama intaas aan soo shaqeeyey waxaan gartay oo aan garanayo meesha ay ka xun tahay iyo meesha ay ka san tahay iyo qofka xun oo soomaalinimada diidan iyo qofka horumarka raba iyo dadka iyo dalka sidii loo maamuli lahaa ayaa waxaan goostay inaan musharax ka noqdo maamulka cusub ee Soomaaliya. Waan ogahay waana garan karaa idinka inayna ahayn dadka dooranahaya hadhowti madaxweynaha la dooranayo gobollada dhexe oo waxaa la aruurin doonaa guddiguna ku dhawaaqi doona sida ugu dhaqsiyaha badan leh ergadii soo xulan lahayd baarlamaanka ergadii ansixin lahayd dastuurka ergadii ansixin lahayd magaca iyo sidoo kale caasimada waxay u taalaa ergadaas bay u taalaa ninka musharaxa inuu hordhigo baahida iyo waxqabadka uu xaq wax u qabanayo gobollada markaas baana la iga sugayaa inaan soo bandhigo wixii aan ka qaban lahaa gobollada galgaduud iyo madow ee galmudug laakiin haddaan wax yar inay taataabto goboladaas maamul baa ka jira markii la mideeyo maamulkaas waxay kaliya u baahan yihiin number one in nabdayn loo sameeyo ama dib u heshiisiin dadka deegaankaas dagan midda hadda goosha taalla oo kala iyo iyadii oo la ballaariyo in dadkaas si dhaba iyadoo laga bilaabayo ceelka lagu xujinayo tuulada lagu xujinayo degmada lagu xujinayo gobolka marka dambena la keenayo dadka Soomaaliyeed waxay ka dhinteen waxba isuma hayaan badan laakiin waxay u baahan yihiin dad u fariista oo waqti u lumiya oo nabadda keliya iyo sidii loo mirin lahaa loona walaalin lahaa dib ugu soo celiya soomaaliya fashil baa ka dhacay siyaasadeed fashilkaasuna 25 sano ayuu hadda gaaray haddana waxaa moodaa in laga soo kabanayo ama ay ugta u eg tahay dadka qurbaha jooga markaan arkay iyo dadka gudaha joogana dadku maba wada socdo baan soran karaa waxaa horeeya oo waxqabadkaas u taagan oo bislaaday wadada gudaha jooga oo raba dowlad inay helaan maanta ay mid ku yihiin waan ii sheegay ciidamada haddii laga mideeyo gobolladaas tuugana la qabto isbaaristaha hadda gabadha ugu sheegay inay ragguna laga tallaabo laga qaado waxaan qabaa waddanka meesha ugu dhaqaalaha badan leh ugu xoolaha badan leh ugu wadda fiican leh ugu beeraha quwan leh inay yihiin gobollada dhexe oo ay u sii dheer tahay khayraadka badda ay u sii dheer tahay khayraadka batroolka iyo macdantuna laga helayo gobollada dhexe ee Soomaaliya marka gobollada sidaasa waxaa dib u dhacaas ku riday waa un maamul la'aan ee maamul haddii ay helaan waxaan qabaa gobollada Soomaaliyeed kuwa ugu horeeya ee Soomaaliya oo dhan ay kusoo hirato inay noqon doonaan haddii maamulka la sameeyo sida uu ruqsiya badan la gobollada dhexe Soomaaliya waxaan rabaa halkan marka haddaa intaas maamulkaas gobollada dhexe uga baxo iyo musharaxnimada aan u taaganahay nin baa hadda ka horgabiyo wuxuu yiri maamahu wuxuu yiri war waxaan nimankan ugu dooranaynaa soo shaqeeyey hasha waxay qaadaa 13 bilood geen 12 bilood raggii soo raacay
miyaan dhahnaa noo dhammaystira mise mid cusub hadda oo bil ka dhiman tahay mise mid cusub oo aan weligiis ka warqabin goboladan iyo waxa ka dhacaya baanu u dhiibanaa maamulka oo aan dhahnaa hashii noo raac waageela waxaa lagu maamahaa markii midugu iyo galgaduud iyo la jooga hadde idinku haddaa qurbaa u tihiin waan kugu darahayaa idinkuna waa dad kolli wadankii ka yimid baa tihiin u dulqaad haddaynan garanayn gabdhuhu waxaan malaynaya ma daran waxaa dhacday marka iyadoo maamulka gobolada dhexe u taagan aanu annagu ahayn ugana qaybgeli jirnay shirarka ka dhacaya soomaaliya iyo caalamkaba aana matalaynay dadka soomaaliyeed waa goboleed goboladaas dhexe aan matalaynay ilaa koonfurta wiigii lasoo rafama laba wiig ka hor shir ka dhacay magaalada xamar oo aysan gelmin ka qaybgelin ama aysan ka qaybgelin gobolada dhexeoda shirkaas runtii meelo badanna waa looga hadlay dadku gobolada dhexe oo dhanna waa mudaharaadeen mana fiicna in dadku waxaysan raalli ka ahayn in lagu dayo ama lagu sameeyo hadda inkastoo aan maqalnay meel fiican baa arrinkaasu marahayaa haddana waxaan idiin sheegaynaa in ay fiican tahay soomaaliya inta la gaarahayo gobolada dhexe labada bilood u hartay maamulka inay samaystaan maamulkii awalba uga qaybgeli jiray gobolada dhexe shirarka in ay goboladii sidoodii loogu ogolaado in lasol fariisto si aan mar walba laysku qabsan soomaali dhexdeeda loona mudaharaadin dadkuna aysan u dareemin in la dulminahayo waxaan rabaa federaalka dowladda federaalka oo soomaaliya waa dowlad hadda soo dhismaysa dalka soomaaliyeedna waa dal hadda ku jira hiigsi iyo dadaal cusub sidaa ogtihiinba waxaa meel yaalla 2016-ka soomaaliya in la gaarsiiyo one man one vote in dimuqraad dadku inuu doorto dowladdiis markaas ka horna in la dhammaystiro dowlad goboleedyada oo soomaaliya iyo dhammaantood dowlad goboleed ka dhisan yihiin in la rabo doorashadu inay dhacdo shacabkuna inuu doorto madaxweyne ay ayagu raalli ka yihiin waxaan qabaa dadkiina hadda qurbaha joogaa oo doorashooyinka yaqaanaa oo wadamadan dimuqraadiska ku nool inaad noo timaadaan waddanka timaadaan dadka wacyigelin gelisaan dadku wuxuu u baahan yahay wax badan waqti badan baanu dowlad aan la arag waqti badan baa soomaalida ka lumay waxbarashadii dib u dhac baa ku yimid haddana waa lasoo kabanayaa kuwa laga rabaa meeshii inay buuxiyaan waa dadkiinaan quruxda badan leh oo ragga iyo dumarka ee waddanka nabadda ee denmark ku nool haddii aynan waddankii imaan haddiinan idinku isku xirnayn haddiinan idinku shirar badan intaana qabsan aynan noqon dad isku walaalo isku meel kasoo jeeda waxaan qabaa inaan qof maalin inii yimid ama sanadkiiba mar inii yimaada ee wafdiya oo war oo inii sheego keliya inaan horumarna lagu gaari karin idinkuna ayna waxba ku wada qabsan karin waxaan la qabaa ama la rabaa sida aan garanahayo jaaliyado ayaa leeyahay denmark baa leeyahay waxaan ogahay hadda in soomaaliya oo dhan gobolada dhexe oo dhan meeshaan wada ku wada dhan yihiin caawo waxaan garan karaa inaad qabiil qabiil guddiyo u leedihiin waxaan garan karaa inaad qabiil qabiil loo kala shirahayo haddaan taas laga bixinna gobolada dhexena maamul ka dhismi mahayo soomaaliyana horumar gaari maysa kuwa laga rabaa shacbiga gudaha jooga inay ku daydaan waa idinka kuwa laga rabaa horumarka la rabo in laga gaaro soomaaliya waa idinka kuwa laga rabaa cilmiga ay barteen inay dalka wada geeyaanna waa idinka waxaa la rabaa inaad hal guddi wax haystaan waxaa la rabaa inaad fikirkiina midaysaan waxaa la rabaa gabadha ceeldheer ka bilaabtay iyo wiilka ku dhashay afar waaqo inuu hal guddi ka midaysan yahay waa haddii aad rabtaan inaad dowlad goboleed maamul goboleed gobolada soomaaliya la simo ama la jaanqaada inuu dhiso weyaan haddii sidaas loo kala qoqoban yahay miyaa masi waxyaalaha aan maqlahayo oo laleeyahay weli dad baa qurbaha jooga qabiil iyo ka hadlahaya qolale taas dib u dhacu annagana noo keenaysaa hana noo imaanina hanana soo marina meeshiina haddii ay qabiil iyo weli wadaan meeshiina imaan kale baan
waayo waxaan dhibahayn oo nolo qof aan mid isnayn waxaan dhibahayn oo noo keenaya ma jirto annagana waxaan deeqa midnimo haddaan maqalno reer denmark war dadkii soomaalida ku noolaa qabiilkii meel bay iska dhigeen qarani bay u istaageen way midaysan yihiin waxayna ka soo hadlayaan denmark ayagoo midaysan oo hal guddile waxayna qabaan fikirka ah in saas iyo saas iyo saas iyo saas maamulka gobolada dhexe loo sameeyo waa nin walba waa soo dhoweynaya nin walbana inaad awood leedihiin ba u garanaya midnimada ku dadaala soomaalinimada ha lagu dadaalo waayo hadda waxaan arkayaa waxaa jooga koonfur galbeed waa soo dhoweynaya waa wadawadha walaasheena iyo taageerayaasha koonfur galbeed oo dhan hameenkii marka la doonanahayay madaxweynaha koonfur galbeed shariif xasan sheekh waxaan ahay dadku koowaad u hambaliyeyey wadaacadihii intaan dadweynahani oo noogu yeernay waxaan ugu hambalyeynayna inay soomaali yihiin inay dalka soomaaliyana usa kala go'nayn maamul goboleed weeye waxaa loo kala magacaabay inay la wada yahay hal madaxweyne inaan leenahay ra-iisul wasaare inaan leenahay hal dowlad mustaqbalka dhow haddii aan soomaaliya waxaan wax laga bedelin hadda tan xal baa la biday in maamul goboleed la sameeyo dowlad goboleed in la sameeyo laakiin dadka soomaaliyeed waa dad keliya waa dad keliya hal dhaqan leh hal af leh hal diin leh waxayna ku fiican yihiin inay yeeshaan maamul keliya oo hal madaxweyne leh iyo ra-iisul wasaare sababta aan u leeyahay waxaa weeyaan anigu 9 sano waxaan ka tirinayaa magaalada gaalkacyo maamul ka mida galmudug magaalada gaalkacyo way kala xiran tahay 9 sano ka hor waxaan ku noolaa magaalada dhinaca xiran waxaan ka dhiganayay dugsi sare waxaan ku noolaa kolleejka haddana 9 sano maba teginba oo uma dhaafin dhinaca aan joogo dhankaas kale uma tegin haddii ay jiri lahayd maamul soomaaliyeed oo midaysan haddii dadka soomaaliyeed mid yahay haddii ay gobolku gobolnimadiisii hore u yahay magaalada dhankaan rabnaa mari lahayn dadkuna waa isku dad wax kala rabaartiya awgaysan jirin dadkuna waa dad walaalaa waxaase kala qaybiya waa maamul goboleedka ayaan qaba waxaan soo dhaweynay maalin dhaweyd markii la yiri mudug waa mid galgaduud iyo mudugna hal maamo baa loo sameynaya mudug waa mid waxaanu usoo dhaweynay amniga dartiis waa ugu weyn wiilka galmudug jooga ee magaalada gaalkacyo dhankeena jooga markuu wax soo dilo hadduu soo cararo wax ka doo imaanaya oo xagga bunta intii loogu damiya la qabanayo iyo sharciyo alaamale sidoo kale wiilka xagga ka yimaada dhanka koonfureed ka yimaada oo qoyo ka yimaada gaalkacyo dhankan hadduu wax ku dilo ama geer ku dhaco oo xagga galo wax ka daba tegaya oo soo qabanaya male dhibkaas baa marka ugu weyn waxa aan usoo dhaweynaynaa in maamul mida magaalada gaalkacyo iyo gobolka mudug loo sameeyo horumarka magaalada gaartay lama qiyaasi karo aada bay magaalada gaalkacyo horumar u gaartay gobolka mudug laakiin mar walba waxaa dib u dhigahaya waa kala qaybsanaanta ka muuqata maamulada ka jira laakiin waxaan leenahay hadhowaa awal xal baa la biday in labada maamul la sameeyo marka ha dhowaado ama ha fogaado laakiin xilli waxaa imaan doona magaaladaasuna hal noqoto dadka walaalaha oo ku noolna ay mid wada noqdaan nabadna kuwa waxaa dagaal ka socdaa gobol ka mid a deegaanadeena degmo ka mid a oo durceel waxaan baa usoo jeedinaynaa dhammaanteen anoo inala mida idinka intiinaan meesha joogta iyo reer denmark oo dhan annagoo ah afkoodan aan ku hadlayo dadka walaalaha ee dhiigga ku daadanaya magaalada gurceel maanta waxaan leenahay wiil nagama go-o waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta waxaan leenahay walaalayaal dagaalka joojiya oo ku quusta ku gartana 25 sano lasoo dhaafay hadduu dagaal qiimo leeyahay ama guul lagu gaarayo wiilashii ku dhintay iyo dadkii ku barakacay iyo qaxyi dhacay intaas keliya dib u fiiriya ee ha fiirinina ninka iska dhicinta walaalka iska dhicinaysa ha fiirina ayaan leen mar labaad iyo mar saddexaad jaaliyadda walaalaha ee reer denmark ee igu soo dhoweeyey sida wada jirka ee aan igu soo dhoweyn qabiil keliya ama qoys keliya ama maamul keliya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waana inaka mahadcel waana ku faraxsanahay sida sharaf kale
ee wadajirka ee aad u soo dhaweynaysaan mas-uuliyiinta inay timaado waxba tarimayso inaad intay qoqob la galo koox koox aad meel u gashaan aana mas-uul ugu soo dhaweysaan mas-uulka soomaaliya oo dhan buu mas-uul ka yahay hadduu magaalo ka mid a soomaaliya ka taliyo soomaaliya oo dhan buu u taliyaa waxaa la rabaa markii jubbaland timaado inaad wadajir usoo wada dhameysaan markii koonfur galbeed timaado intu wadajir usoo dhawadhasaan markii federaalku yimaado hadda si xamaasad leh ayadoo qarankii oo dhan bay matalaysaa ayaa calankii loo soo dhaweeyo sidoo kale puntland iyo gobolada dhexe iyo galmudug iyo si soomaalinimadii usoo noolaato laakiin haddaad gashaan puntland weeye ninkaas mas-uulka ay u tegi mayno ama la yidhaha kaasi waa galmudug halkaasi aan loo dhaafin waxaa un weli soomaalinimadii meesha wax ka maqanta gobolaas darteed baan halkaa u wari waa mahadsan tihiin haddii su-aala jira iyadoon la badinayn cosar msir markaan waxaa u casheynaynaa midda labaadna waxaa jiri doona su-aalihi jawaabo qofka su-aal qabo wadii kara midana kuweynka Thank you.
I'm going to go to the hospital.